بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال هل كان هو تي في عالمي جاي سومالي كابل كسر دوا هذا برنامج جار موريسي جار وان لي يلينو إن فلان خي سياسة أحمد عبدي هادي أو مانت نقص بقضي استوديو هنا مقالة مقدشو إن مركور فلان خي أحمد عبدي سامي سودو سومالي كابل تي في إن سدوا كلوا كلام هاد علينا سدوا نوضع أقلات إن برنامج كان الله فلان خيست يوقتي غالي أنا وسحرتي إن داودي على سدان أجن هاي مانتا أو تاريخ ذي تزديدة بشا أغسطس سنة كلام بدو كلوا تن أفرطة وحا قلها وزير هذا دور هذا فدرال كا سومالي أي أنسحيين حركة دور شوين كا حركة أحزاب تا سياسة ذات أما أوراد سياسة ذات كا سو مانتا سيدا رسمي كا لغو شعيي إن ورسحافات كا سو بحاي حكومة دا دان قارن أوغاميو إن رئيس وزارة حمزة عبدي بره مركوري عارن كا سايا ربنا إنا نوحكوي دينا فلانقهية سياسة ذات أو بريهان قرالة ديسا أما قالن كيسا آد إن برا بلشاد أقب صدي أحمد هادي أحمد هادي إن قلها وزير هذا سيدا لو بدأ أوجي وحي أنسحيين لبا حير مانتا إذا هورينا حير كدورشوينك أما قدقة دورشوينك مدحبنا نو أنسحيين إن مركور سيديو أركتا كفلان قي أهان إن أنسحيين تا حيرر كان مانتا لأنسحيين أحمد هو ما سنتهي مرتقات كاوكو ما سنتهي أنو حان سلي هادي نقل كاني أنا غريد دورشوينك مانتا لأنسحيين ويهكي سحضها وهاد براه بلشدي يددكو أي نلو داقين إن أي تهي رواية وين oo macna aqliga salimka caadiga qofka ama garaadka caadiga uu aad u diiday sababtan waxa weeyaan caqabadaha waaweyn oo Soomaaliya ku hareereysan oo doorasho la xiriirto qof iyo cod oo amniga uu la xiriiro dhaqaalaha uu la xiriiro kalsoonida mujtamaac uu la xiriiro marka laga tago hadda gudaha marka la galo technicality-ga loo galo waxyaabo mucjisooyin ku jira mucjisooyinka waxa kamid ah doorashooyinka waxa ka dhacayaan degbooyinkii 90-kii dalka example tusaale oo kale sagaashankii iyo hadda nolosha Soomaaliya maxay iska bedelay magaalada Muqdisho sii ahaan jirtay gobolada sii ahaan jirtay wacyi jiilka xilliga joogay ma jirin nolosha way socotay marka sagaashan sano aan state-ka ama dowladnimada horta aan dib u celinayo oo sagaashankii meesha aan ka soo bilaabaya oo kaas macquul ma waxyaabaha kale oo la yaab ku jira waxaa ka mid ah dambiyooyinka gobolka Banaadir oo kale marka uu timaado waxaa leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiyaasha iyo ku xigeenadooda iyo saddex xubnood oo golaha maxaa deegaanka matali magaalada Muqdisho dadka dooranay gudoomiyihii oo weynaa ama governor ninkii ahaan lahaana madaxweynaha magacaabaya oo degreeda ku soo saaray golaha wasiiraduna wasiiruna noqonaya macnaha waxyaabaha hadii la yaab kulood arkaysay ayay ka mid tahay qof macnaha maan saxan aan ka soo gooyin taas markii laga tagay marka doorashooyinka designka ay u sameysan yihiin ma ka turjumayaan waaqica waxaan uga turjumaynin wacyi oo siyaasadeed mid amni oo dadka u diyaarsan yihiin oo xisbiya ay ku sameysmi karaan ma jiro hadda doorashada waxa ka dhiman example oo kalka soo qaad laba sano in la bilaabo because labada sano waa diyaar garow ka soo qaad laba sano diyaar garowga technicality iyo dhaqaale badan waa loo raadin karaa laakiin xisbiyadii weli ma aasaasno ma sameysan xisbiyadii xisbiyada saddexda ah oo dadka lagu soo koobay ma ka turjumayaan dhaqanka soomaalida ama culture-ka soomaalida ma ka turjumayaan qofka soomaaliga wuxuu rabaa inu space win oo siyaasadeed oo hal maxay bulshada qaabka u dhisan tahay qaab oo madani ah ama waa qaab qabiil ah marka qabiilo soo isku qaadanayaan iyo maxaa la yiraahdaa ii sheeg intan ku guur ayada waqti qaadanaysa dood marka waxay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markii labaad la doortay oo haddana ah PhD la socda taariikhda Soomaalida madaxweyni koowaad oo PhD oo yimid ahayd inuu ka fikiro blog shaqadu wada oo ahayd dalkan stabilization waxa jiraa ama in la dejiyo oo tusaale oo kale xuduudaha dalka la tago meelaha shabaab joogan laga xoreeyo uu ku dhameeyo marka xilligan dhismaha foundation-ka state-ka iyo socodsiintiisa iyo dowladnimada xuduudaha la tago kadib inuu yiraahdo anigu aanu nin odayaan ahay intaasan soo waday hal qodob baan ku soo darayaa doorashooyinka Soomaali oo ah in xildhibaanada lagu doorto si cadaalad ah asiimka soo qaaday xilbanaan la leeyahay xilbanaan la leeyahay soo qaad golaha shacabka xilbanaanada maamul goboladeeda qofka madaxweynaha meel u fadhiyo lacag ka qaadana mid ku rabana waa siina mid ku rabana waa u diida waxa marka in liberation-ka ama doorashooyinka laga bilaabo in la helo xilbanaan xor ah oo dadka iyo qabiilada ay soo doorteen maadaama Soomaaliya 4.5 kuma aha sharci ama dastuur ma ku jirto laakiin waxay ka tarjumaysaa maxay u shaqeysaa waxay ka tarjumaysaa dhaqanka Soomaalida isaan anaga u sameysana marka waxay ahayd oo magafayaasha
ماشي انتي لقى بناي إن له هلا سبيس دتكو أيكو دارن كلام حلبانو حلبانو مركل دارت أو حلبانو كرتيلة دتكو أي أمسين أو العكس صباحين أو درش صباح مركل كان وحي كين كلام مذحينا معقولة لكن حلقة حتى طور صدي قاب كلوري وحوان مذحينو يريلايس أم وح حقيقة صدي إنه صار مركم بتم تندر لقدر لقدر كريم مركم ميكانيزم كلا أو روح لو كرتين كرا يا مشر تقرأ لكن حتى حقيقة مركل ترجم ما هو ملايين نيسو عنسو وما سنتهاي وحنك الغادينا حيرك دور شوينك شالي وزارة عدالة دستورك وحي فرطي ويجيغ اللابات وحي ويجيغ اللابات لمستيرك دستورك أما دستوركي لمستيركيسا ما انتنا قولاه وزيرة وحي أنسحيين حيركي ولسعودي عطبكي أفراد قيبتي هورا اللي سو أنسحيي بلاوغي سامت كان حرك دورشوينك مركان فيرنو وآخر السي أنا إيه دبينا هرتنا شرح حركان محوك لجايا محوك كوبين هاي محوية ورت حرك أنت نقولين وحن قلنا عرنت الدستورك example وكلك سقط الدستورك سامالي مركا أقرضه يمد ك جرمل كمركا أقرضه واسكم هذا كار نين معلنا برسارة جرمل حمر ويه مد إنه علم بارس مي أو يحس بربر الدستورك سامالي يدستورك جرمل دستورك الصومالي وحير وكوبي والدستور كنا هداك يسوي نتكلم وصلصو كله أنا الدستور الأسحية الدستور القرية وح لنكيس كانوا معه بكون صدق كان ما بكون رغم الدستورك من جورس حتى على جانب بالدستورك ما كترجمة يواقع بالش نلاش يعني صدق كأكو سامي سنة يعني صدق كقرية يدوين كلو قرية ايديولوجيس كلو قرية أنا ما هي ايديولوجيس كترجمة واقع الصومالية سياسة الصومالية كتير هل قضاء بكترجمة هل كقضاء من شرع ما وقال 4.5 قبيلة كترجمي لكن ضد أو أنتي سومالي أسكت تمد مالا فريستي محلي راه ذا ليري محاد السور كانوا نقوم كرا مجتمع عن محاد كترجمي كرا سبعة نهاية مجرا أيضا هذا أساس طاي ضد كود وحلو مدداليون تتين متيا وأسكر ربان إلا لها سؤال نجرا أو أيضا أسكجر ضد كوا ولا جهن كرا لكن ضد ماشي كتاي أنت وحويان دور شوينك وحي الحريران وح واقع وبراكتيكالا وحي الحريران إن الهلا وي ضد كرنا عايز كل عسينهين. example أو كله مر كان ربنا سلاد دينا تكنو سلاد الشروطة إلى ده شروطة عالشروطة السلاد هذا أنا كصباحن أركانتي لما يصير كذي ما مصعوني مر كان الشروطة هذا ومحلية هذا لو بهن يه إن دور شوين كالوجرة أيام مش كم بقى قاب كي أقوم مقين لو حقوم مقين سالو كله popular vote ومدحينها الود دارن كرا مدحينها وحقوقنا دي ضد سؤال وكله شعب كصوت دورنا شعب كمدحينا صوت دورنا نتيجة جوا سؤال و و و و و و good question سنبلا لي شعب كهلاج سوق هذا شعب كسنبلا كهلاج سوق هذا وعي جود ما ديسين example وكله assume كسوق هذا one by one vote إن إن لقدر يكبر لكن عدالة دي ملهي لي سيد سوق قرمية مل مل ملهي لي هدي عدالة لها لهم حاد علىها مدحين حسن يقاب وحرب منها ما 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 دعذين ملود يرسي وقتي مل مل جوا ساس القمر الله ميل لما تجوا ليد وناك مكجرا ما يكون مكجرا marka shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan hal cilada jirtoon ka hadli doono gadaal oo ka hadli doono ah dadka Soomaaliyeed in ay gaar ahaan dhalinyarada hadda soo baxayso jaamacadaha Suudaan iyo Turki iyo Malaysia iyo dibadda ka soo laabtay iyo ku gudaha wax ku bartay hadda wacyigood oo soo ficnaanaya waxayna joogan xilli jiil siyaasadeed cusub oo sameysmay Soomaaliya marka gadaal u firis jiilasha Soomaaliyeed marka waxa rabaa in la yiraahdo status quo lagu jiro macna ama qaabka hadda Soomaaliya ay ku tahay qaabka hadda dadka u fikirayaan وذيك قد ونال وذا دول النما وحرب على دستورك سيدا هذا بشيء شل يبقى وذا تشي على بلاد دستورك سيدا أقنا هاي مشروع نقضي مدبضا على سو ذي طبعا دستورنا ذي دتك أشرحنا ذا قويان إيه وايشيس بالشو لقنا خماه سيدا كقرنا وسيدا حقيب وإحنا وايشيس وإحنا ونومس إيو أما حيرر هوس ولا سبنا وإحنا وجنتلمان أغريمنت أو أمش لوقورين لكن أرينكا 4.5 كا أرينكا أين خندلا هواين كا أرينكا أين محيط الدور شوين وقت الدور شد العيسى كله محاول لا ده مركا دستور كي سومالي ويك ويك الله سبحانه محاول لا ده وحن مربع ما كقيب كشيء أركتك دي بت أركتين لأروري علماء لجسوا أروري لكن كلا جسوا أروري ميانا هن أرتا دستور كمركز فيرسو يواقع عن اسم الله مركز كليه تصالحوا حكوها دستور كهوتيل فايف ستارا وانتركونتيننتال يري هذا متلقى له هرت الوقري وحال قري خبراء عدان وبدل لكن سومالي كونسلتنت اي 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 تلا سنين اكزامبل وقال
waxyaabaha seminaarada arkayso dadka laga soo ururiyeena waa symbolic la yiraahdo waa lagu xalaalayna ama wax waaqic ka turjumay hadana saasaytay dastuurka ama ka soo qaadnay in jiilasha soo socda ay u baahan yihiin maxay la dastuurka inuu qaabka u qoray aad u qurux badan yahay in xuquuqda insaanka la ilaaliyo in dadku ay codayn karaan inaan qofka lagu xadgudbin all these principles xuquuqda muwaadinka in la ilaaliyo all these principles waa principleska dadka bini'aadamiga hadda ruuxda saxda ay ku jirta adduunka qaybihiisa kala duwan ay ku nool yihiin macnaha dastuurku ujeedkiisu ma xumo laakiin waaqicibuna usan ka turjumayn laakiin taa dooda aynaa ka dhigan doodu waxa weeyaan tusaaloo kale socodsiinta dowladnimada dowladnimada loo qaybsantaa qayb waxaa la yidhaahdaa positive values la yidhahdaa waxa weeyaan dowladdu sharcigii iyo kala dambeyntii dowladdu inay gobonimadeeda ilaaliso dowladdu xuduudaheeda inay joogto dowladdu inay lacag leedahay dhaqaaleheeda ay controliso waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa waa guriga waxyaabaha uu ku dhisan yahay waa tiirasha stateka ama dowladda qaybna waa qaybta gurigan in la qurxiyo gudihiisa nalal in lagu xiro in lagu xeeyaha elections qaybtaasi ka mid yihin su-aasha markaa waxay tahay qaybtii koowaad horta noo saxsaneynba ma fahanta macnaha waxaa kaloo jira nidaamkan federaalka hadda soomaaliya ay qaadatay cilladaha hadda kasoo laabanna waxaa ka mid ahaa maxaa la yahaa socodsiinta stateka dhibaataba dadka ka haysataba oo tusaale oo kale ninaa baydhabo jooga midaa wuxuu joogaa maxaa la yihahdaa kismaayo midaa wuxuu joogaa garowe xitaa ka garowe jooga waa ka reebaa waxaan uga reebaa ka garowe jooga waa nin justified aha oo wuxuu leeyahay annaga federaalaa rabnaa gobolkanagiina waan amnigiisina waa sugan yahay waa stable waa laga reebaa laakiin kuwa ninkan jooga oo dadkiisii al-shabaab dhinaca ay madaxa ay ka leynayaan oo aysan aan isku keenayn asagina raba meesha inuu maintain garaysto berinan qofkii raba elections inuu kusoo baxa magafo asaga go-aan ka gaaray see elections lagu qaban karaa dalka soomaaliya horta waxaan in la nadiifiyo weyaan qaabkee loo nadiifin karaa caqli ahaan iyo dadku wacyigooda in isbedelaan waa loo nadiifin karaa duruuftii ku horeyso a dadku inay xoriyad helaan waa loo samayn karaa laakiin jiritaanka dan shaqsi ah in lagu dhiso maxaa la yidhahdaa doorashooyinka sax maa waayahay si kastaba waqtiga uu haysta madaxweyne xasan sheekh maxamuud doctor xasan sheekh maxamuud afar sana la doortay sida xeerka hadda dastuurka cusub ma ahan kii hore lagu doortay ase dabcan afar sano haystaa afar sana doorasho inuu ku qabto waay hadduu doorashada noocan uu qabto oo xeerka doorashooyinka u diyaariyo baarlamankiina ay hore u ansixiyeen cutubkii afraad oo doorashooyinkan ku qornaayeen asagiina uu waqtiga sameynaayo doorashadiina hal qof waqti wuxuu soo maray hal qof uu qorayay wadoon ku qoraayay konton qofooda la soo maray boqolaa la marayaa heerkan in la gaarsiiyo suurtagal maaha miyaa leedahay horta tii soldaanku qoraya waa ugu fiicnayd tusaale oo kale kuwan hadda kontanka askaraa codeynaysay askaraa codeynaysay oo maamul goboleedyada ay leeyihiin madaxdooda ay leeyihiina codeynaysay waxaa kaloo jiray qofka caadiga ahaa oo maxaa la yihahdaa uu uga baahdo ninka madaxda kaha gobolka qofna midna lacagu ka qaadanaa midna dana kale ku gaaraa oo qof kalaal ii soo saar tiradu in la badiyo macno ma samaynayso ee waxa wax samaynaya spiritka ruuxda waxaa laga leeyay ujeedka laga leeyay marka ujeedkii markas waa sii xumaana madaxweynaha markaa hal talaan siinaa aniga waan is leeyahay asagan aaday u anfacaysaa oo ahaa khibraduu leeyahay asaga 2012kii xildhibaanadi lasoo saaray oo dhan ani xildhibaankayga ku jiray xildhibaankayga markii kismaayo doorashooyinka lagu qabanay qofbaa lagu dilay example kasoo qaad macnaa xildhibaan dartii qof loo dilay ama dad ay isku dileen oo dhiigii u qoyan yahay in dhiigii baa qofaaba la dilay ba example kasoo qaad in lasoo saaro oo xildhibaan laga dhigo madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaa uu jooga asaga iyo madaxweyne hadda joogo jubbaland labadu waa joogeen waxaasoo dhan oo la sameeyey madaxweyne xasan ma kusoo baxin doorashooyinkii ma fahanto waa inaad fahanto hadda wax kasta uu sameeyey doorasho kuma soo bixi karo waan u justify garaynaa sababta waxa weeyaan dadka soomaaliyeed law and order maka jiro oo dalkii adaa ku qabsato monopoly of violence gacanta askar dowladnimadu gacantiis keliya kuma jirto tusaale kale jabuuti dadka waa la dhici karaa uganda waa la dhici karaa eritrea waa la dhici karaa maxaa yeele dowladda keliya power haysta soomaali ninkiis qori buu haystaa doorashooyinka hadda waxyaabaha la yaab kaloo ka dhacay waxaa ka mid a doorashooyin gaalkaxay ka dhacay dadkii baa waxay soo qaateen qoryo ayagoo cadaalad raadinaya suug waxay yidhaahdeen saan cadaalad u helaabdo dadkii cadaaladay rabaanba waddadii cadaaladda marka hadda as long as madaxdu ay ogaanayso in ayaga dalku ka muhiimsan yahay ayaguna waxba ma helayaan dalkuna meeshaasu taagnaana xeerka xisbiyada haddaan galno
حزبيه سده حزبيه كو قرن سده دستوركان لا انسحي ما اسلاده هاي وقت لا هيست احزاب لو غديسا هورتا ودن كان سده حزبيه سم كو فيلانتا قط حزبيه سو كو سمسما كو شيغا لا بان حرا لو سمي ادون كحس ادارت حزبيه حرام واو حاليا هذا واقع حتانك ديتيرشيب ديفينيشن اوف ذا رول اوف ديتيرشيب عليه هذا هذا مقشو حزبيه حرن حزبيه وحي كو سمسما لبا قابا جرا قاب وحويان حزبيه بورلاليستيكا oo sida tusaale kale mareyka oo kale jamhuuri iyo republican jira laakiin dadku ma ogo republican ka iyo waxay arkayaan democratic 10 xisbi oo kale jira tea party jira liberal party jira laakiin kuwa waxa reebay waxa reebay dad ma haystaan u cuday xisbiyadu ayaga sameysmay marka europe oo kale waxay sameeyaan proportional representation wax liiraad oo bulshada dhan la laga iimaana marka xukuumad wada qaraana marka sala dhisaa hadana xisbusan usan majority hadda ma qash marka xisbi xisaab baa la xiro saddex hal u soo koobay laba dictatorship lama ogol waxa culture keenan sidii sabab ma ka turjumay marka waxa kale u jira qodobada hadda lagu soo daray waxa kamida shan sano in oo ii sheeg madaxweynaha termkiisa laga dhigo adduunka standardka ugu badan madaxda ee waliba de adduunka oo dadku ay isla ogol yihiin qofka soo baxay afar sano weyn oo hadda dimuqraadiyad meel laga barto anaga keenay example inoo noqoto ma meelaha ka fiican in example tusaale noo noqdaan weeyaan mareykanka meelaha soo dhan iska dhaaf meelaha ay ka soo bilaabatay dimuqraadiyadda iyo meelaha example laga dhigo inoo sababtan waxaan mataqaanaa state foundationskiisa iyo socodsiintiisa waxay ku timaadaa shaaga wareegiisa qof hadduu iska cadaysto meel iska fadhiyo tumba iska gashado ma soconayso marka soomaaliya kale waa dal fragile in la socodsiyaa la rabaa dhig cusub in lagu shubaa la rabaa markasta oo qofka xilka haya timka xilka haya waqtigooda usii dheeraado markasta soomaaliya khasaare ku jirto marka waxaan leedahay axsaabtan la xiraya saddex iyo axsaab furan in laga dhigaa niid wanaag ma axsaabta ayaga haddii la furcaad laga dhigay marka dambe ayaga saddex ku dhamaanay laakiin timeka ama laba ayaa ku dhamaanay timeka sheegay adi markaa ma lagaga baahan inaad xirto tiraad xisbiga macnaha saas ku xirin shuruudihii lagu sameyn lahaa laakiin hadda mid ku qoran sida u aragtaa waxaas oo dhan waa wax oo dan oo shaqsi ahaa ama hunguri damac qof siyaasadeed u fadhiyo kaliya waa taa maasad aragtidaada waa taas muddo xileedka oo maamul goboleedyada intooda badan way dhammaadeen waxaa lagu ballansanaa november in bishii lixaad doorasho la qabto maxaa isleedahay dadka qaarkood waxay ku dhaliilayaan dowladda in madaxweyne xasan sheekh uu soo kordhiyay in doorasho la'aan la joogi karo xilka la joogi karo taasoo ka dhalan karta caqabado badan haddii la buubsiyana sidaana aad maxaa u falanqaynaysaay oo rajo xumo u muujinaysaa waxaan rabaa axmed haddii inaad isqabadsiisid haddii doorasho la qabtana oo nooc uu keenana oo la tashin sameeyana dowladdii waxaa laydihiin maxaa la dhahaa waa laga fiican yahay suurtagal maaha haddii aan la qabanin oo madaxweynihii waqti uu qabsaday maamul goboleedyadii inuu mideeyana ay noqotayna dacwa aad ka keenaysaan maxaa la idin kaga tashan karaa marka xalna maan ohaysid madaxweynuhu waxay hadda wixii o dhan horta ku biya keenayaan horta madaxweynahaas ee ka horreeyay laba dowlad maamul goboleed ayuu dhistay saddex uu dhistay wuxuu dhistay galmudug wuxuu dhistay hirshabeelle wuxuu dhistay iisheeg maxaa la koonfur galbeed rabitaankiisuna ku dhistay asagoo dan soomaaliyeed waxaas aragtidaas musika lahayn asagoo markuu yimid markaa madaxweyne xasan dantiisu waxay ku jirtay ila asaga madaxweyne hadda waxyaabaa lagu eeday waxaa kamid a la talyaal inuusan lahayn dantiisu waxay ku jirtay boqolkii maalmadooda ugu horreysay maadaama maamuladaas aysan saxa ku dhisnayn in uu yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa isheeg u diyaar garooba doorashada ah sida ugu dhaqsaha badan inaad doorasho meeshiina loogu qabto maxaa yeele criteriyada ad ku timaadeen criteria saxa maahay inkastoo qaarkood waqtigooda iska dhawaaba ma hadhowda mar aad criteriyada ku yimaadeen criteriyada laga fiiraa qofka mogta hadduu ku niid wanaag hadduu ku soconaya waayaan mogta asaga marka aragti oo doorashooyinkan hadda loo socdo oo madaxweynaha lasoo dona wan manvoda isagoo rabitaan noocaas ku jiro uu farta fursadaas eegay ayagu hadda waana sii joogayaan doorashooyin ayaga qabsan madaxweyne xasan waxay uga baahan yihiin ma la arka hadda asaga wuxuu ku jiraa khasaare ayagu khasaare ma ku jiraan hadda because hadda spirit iyo awood midna wax kaga qaada ma laha lafta gareen waa aragtay wuxuu yidhi markuu lagu eedeeyey maxaa leedaa puntland inay ethiopia ma aragtay sheegay iyo lafta garen markuu wuxuu yidhi ani maxaad iga eedeynaysaan xafiiskayga hortiisa ay fadhiyaanba marka waxa weeyaan doorashooyinka maamul goboleedyada one man one vote ma ku dhacayaan waa inay iska caddaatay taasi dadka xitaa gobolada jooga oo tusaale kale kasoo qaad adiga koonfur galbeed kasoo qaad example aan usoo qaado koonfur galbeed doorasho intay ka dhicin bay dhabo maxaa la yidhaahdaa wadada muqdisho ay sii marto badeeca uma marto dadkii qof reer bay dhabaha oon dhaqaale haysan oo eber ahaa wuxuu ku qasbanyahay diyaarad boqol labaatan shan doolar inuu ka bixiyo oo meesha ku raaco
كريتيريا دي دورشة يكون ملاد بمهيش دم حد دورشة أي وين ما المفضل كده ما دتك يبروف غريس نلش هذا مركور وتراد ودوين كان فرنا الشباب عسكر ده عينه استيت كان وحنا سبيريت كي روح دتك كان سوء علنا كالصوني دي بروشة كان سوء علنا الدولة دي هو صدتك عنو لسنا قف كسحلي جيس هكذا ما يستو ما سبيريت في علنتي مات وما سنت على سو هذا القاعدة دورشوين شركة NCC ده عم يسوي قلا وظيفة قرنكا مركز ده هذا وباخذ اللي هي محو باخذ أي سلالة يعني وحو باقنا يات وحو و و و ش موقتها هيدونك أنت قرن أنت وح كجرت كل رقنك كجرت مركا وح جود أو نظامي أو سبيرد أو سكو ده كان سكو كأنه ملها ودك وكل تاي تاين مركا قف بدن بوليه قف ملك حرمي قف ملك أو قفرمي مركا ده مركا السيستم سكيبان لقيا بعيني سن إني سن سكينين جودها مركا لفيريان ده ما حالات مفعنة وخلاف يحب يجرو. وياي وحرم السكوب الموضوع كله ده كله بس ده عقبها. حركة دور شوين كحركة جودة ما ده حبنا كان أحزابته كله بس ده أنا سكوب أظهره إنه شيء. حرم الكارت اللي سكوب فيريو واقع ضل كان مكة ترجميان وواقع أمني متك روح ضدك هي كالصوني ضدك رقعلنا. لو ما هاي وحاسد أن ما سور تقليا وحاك لوجيرة وحياة بدي اللي يابلو وتصالو كلا دتك وحياة هذا عدان كحيرة هذا إنتليجنسية أما جرات كيكة معنا ها هيجا مالها وقعد يعني معنا جرات كي مالها وقعد تصالو كلا دور شوين كحي كده عين دكموين كي وسقاشن كي يوحي كوري معنا واسكا ووجد دواسكا أرينو وجاء قبل كبنادر دتك ولا صاد دورنا يا قدوم ياش دكموين كي يكحي جنديس يقلاو كيلا ده madaxweynuhu wuxuu magacaabaa isheeg xaliyada gudoomiyaha wasiir laga dhigay waxyaabada iska fahmaysaa adiga in saddex dadkii stakeholders loo yaqaan ama saamilada siyaasada oo og waxaan inuu san shaqeynin ma fahanta waa qadarta iyo Soomaaliya qofnu san xukir waxa soo dhaawac qabad xitaa dadii xukir waxba fiicna la waxaan rabaa waa sax soddon sano kadib dadka adduunka waxa dhacayso in maxalla in la gurguuro hal meel magaalooyinka badan ay magaalooyinka sameeyaan ah laakiin sooma ficneen meeshii la joogay burburkii kadib een hadii deegaanada qaar kood tusaale ahaan maamul goboleed ama gobol A oo shan degmo ah inta badan shan degmo ahaayeen marka laga reebo shabeelada hoose shan lagu ogaa hadii 10 kale ay ku darsadeen 15 naqdeen reero walba ee deegaan dhisteen kuwa kale aan sameeyeen balancing ma dhumaayo ahmed Soomaaliya markii 19-kii dadku waxa la yiri 1998 milyan ah hadana 15 milyan ka badan ilaa 16 milyan iskiska ugu dambeysa hadda lahay marka demographics saas u koray inay magaalooyin ay korayaan dadku isbedelayaan hadda isku ogtahay mugta marka waa inaad waaqic amaarta hadii xitaa loo laabto 19 iyo 19 hadii loo laabto dawladda xilliga jirtay dawladda cadaalada ma fair ma ahayn degmooyin ku xaaluma gacaabay degmooyin oo waxa weeyaan dan siyaasadeed ama dan qabiil laga leeyo oo awooda dawladnimada la isticmaalay qabiilada marka baawrkan ayaga aan joogin oo degmooyinka lagu yareeyay oo marka wax la siinin hadda maxay u sheegay ayuu ilaan waa koreen jiil dhana hadda abloode mugta marka dawladnimada xitaa sagaashka ay sheegayaan ama fair ku dhisnay su'aal ku dhisnay ahaan sagaashan ay koodi yaal dhahay deegaanka inta badan aad u hadasho xamar oo kale degmooyada inta badan adiga aad ama reerkaaga degan yahay oo kale markii hore degmadii ka tirsanayd soo suurtagal ma ahan inay deegaanka ay ama degmadii hore degmadaas ugu tirsanayd inay ka soo galaan oo ay ka badiyaan ama ay codadka badan u ka helaan soo suurtagal ma horta aniga siyaasi miyo degmo particular ahaan oo ma hadlo waxaan u hadlayaa si oo mujtamac Soomaaliyeed oo dhan macna ama faali u sameynaya aan horta degmo specific ah oo ma hadlay siyaasi su'aashaas waxa la weydiiyay qof siyaasi ah oo degmo gaar ah oo dad Soomaaliyeed oo dhan u hadlaya aqliga ha sambal marka si guud aan ku kaaga sheegay waxaan ku riday dadka demographics ka tirada dadku ha bateen waa 12 milyan iyo ka badan hadda bari 8 milyan ahaayeen sagaashki goboladii wixii sameysmay degmooyinkii cadaalad ba kuma dhisnay oo dadku ma aragtay qaraabkii lahayd oo ragaa loo bedinay loo waxeynay sidee degmooyin lagu sameeyaa oo cadaalad loo sameeyo ciladihii na dhexmaray aan oo xalina fadhi miisay u baahan tahay marka iyo nid wanaag ee ma baahna qof roo meel iska joogo maalin kale iska sii darsado marka boodta saxda dusho kale hadda waan amaan sidaan ognahay hadii si fiican la tirkoobo oo waqtiga lagu qabtona 20 degmo ama 16 degmo hore wixii ahaataba ma laga qaban karo maas leedahay caqabada kale imaanaya maas leedahay doorashooyin dusho doorasho laga qaban kara sambal inuu noqon kartaa 100 maxay magaalada waa kooban tahay dadka ugu badan Soomaaliya hal magaalo degan ayaa degan
dad kan waxa ku jira dad oo mujtamaac dhexdooda sharaf kule oo hadii free and fair laga dhigo gudoomiye khatar ah soo baxay dhisaya bulshada ka sameynaya amniga suugaya ayaga accountable waxa ka soo dhisaya waxa soo baxaya degmooyin ay gudoomiyaal aad u tayo badan oo wax bartay oo degmooyinka si loo maamulo yiqaan laakiin nid wanaagan jir nid wanaag ayaan jirin maana muqdisho waxay noqon lahayd sambalka lagu bilaabo doorashooyinka goor ma maanta lagu bilaabo lama taqana maalinta xasan waxaan xasan maxamuud doortay boqolka maalmada koobaad ee muqdisho waxa la oran lahaa allah shuruucdeeda waxa la sameeyay campaignkeeda la galo boqolka labaad maalmada kale doorasho lagu qabanayo laakiin degmooyin damba ku soo biiraayeen nafsi dhibaato ma leh criteria muqdisho laga hadlay hadda Soomaaliya laga ma hadlay muqtay muqdisho hadda khilaaf badan ma ka imanay gudaha waa meey waa magaalada marka dadku joogo dhan way heshiin kara oo waxa hadda macnaasi khilaaf siyaasi muqdisho gudaha ka dhalanayo dad ay kalaam ay keniya waxa xarba xeerka doorashooyinka waxa ku qoran madaxweynahan inay soo dooranayaan shacabka xilwaanadana ay shacabka soo dooranayaan sidee u aragtay dadka qaar su'aalay ka keenay madaxweyne aan baarlamaan aan madaxweyne soo dareen soo ul xisaabtama meeshaas waxaan rabaa in aad xoogaa yar iftiimisid horta waa jiraan oo maxaa la yiraahdaa dowlado noocaas u dhisno Mareykanka waa ka mid Congresskiisa Mareykanka oo Senate-ka iyo House of Representatives-ka dadka soo doorta madaxweynaha dadka soo doorta laakiin qaab ay u xisaabtamaan jira mechanisms ay u xisaabtamaan jira oo shuruuc buudalkaas ku dhaqma lama gaarin laakiin maanta Soomaaliya madaxweyne waaqici lagu doorto lama jiro dad runta la rabeen laga hadlo mud laakiin waxa la sameyn karaa wali waaqici xilbanaanta lagu doorto lama jiro laakiin waaqici waa la sameyn karaa waxa loo sameyn karaa in maamul goboladeeda oo magafiyasho noqday laga saaro la yiraahdo dadka waa in space ay helaan madaxweynuhu kaliya wuxuu inta ku gaari karaa ya inuu asagu uu intuu uu dadka u sheegay Soomaalida uu yiraahdo war aniga suu sheegay masaajid ka sheegay oo dadka weyn aanay PhD baan ahay Soomaali inta soo xukumi karo soo xukumay aniga odaynima ka shaqeynaa doorasho ma doorasho ay ga dhamaatay tanaasul kaliya ma lama aamin nid wanaag lagu aaminayo inuu tanaasul ma yiraahdo madaxweynaha ma barro waxa rabaa inaan doorasho sax ah idin qabto muxuu ilaah ma taqana phone father oo noqonaa dalka markii laba jamhuuriyadan hadda waxay u baahantay qof dib u dhisa because waa burburtay aaminaad ma jirto fursad ka fiican u haysta oo laga siiyo taariikh iyo weel asagana wuxuu ku ordayaa 5 sano oo kale iyo soo laabto meeshaas marka that's the problem hadii aan soo koobno doorashooyinka iyo sida aad aragtida qabtay ma la dhigi karaa waxaa loo laabanayaa tendada aragtidaada ma loo laabanayaa shaki uska gal ama tendada loo laabanaa ama sidii maxalli ahaa mugtay farmaajo tendada mugtay qar oo kale yahay ama 91 kii noqon ما فهمتي واسم سمبل واحد كساسا محل صابت انا كوجس فاقد دادكو حيلين و 91 محل شيغي سنه دادكو لين 91 كو حا كينيا 91 او دسيدي او كلا ما دحايسو لكن ستيت كا ميش كا بخاي دادكو هادا بلشدو ايغا اس ودا موقتي سيد ما ودا دادكو ايغا ديب نولشود او كسبد وخبرشود و خي ما دحايسو لكن ستيت كا ميش كا بخاي يو ما عرفتي دولنيمي و دادكو لكن سؤال ستار با دولتي هوشي دو ودا برنامج كيو مرسينوسا غولي وزيردا مامول غولاديدي قار با لا وافقسان هادي انا بوتلان اهين een qafilada ama trainka waa socdaa yaa hor istaagaya isleeda baarlamaan ma jiro hortiis waa aragad baarlamaanka xubnaha ka soo baxay oo dhan waa xubno la soo xoogay ama ma sharciyada waa lagu xoogayaa macnaa dadku ma represent dadka sida loogu talagalay ma dadku waa in waa la dirsiyo qodob number 1 number 2 ma yeena ba si kastaba ku imaado waa iska dood laakiin xaqiiqda aanu kala hadlaa mugta number 2 waxa weeyaan gudoonka hadda baarlamaanka oo gudoon xital hadda allahun xariste gudoomiye jawaari markasta duruuf baahaysa ilaahay uu naxariiste laakiin wuxuu ahaa aragtida aqoonyahana dadka waxbuu balansi kareyni aragtida madaxtooyada aragtida shacabka aragtida golaha xildhibaano hadda gudoonka baarlamaanka waa aragtay maxaa ku aragtay dawaad u jeedaa waxa ku aragtaa wax oo xildhibaanada intay soo istaagana waxay leeyihiin golaha shacabku state-ka ama madaxweynuhu u gacan galay wa xilwanaadi caadiga hadii oo yani fulinto kumil maayo aniga ha fulinto maayo dhageysaad waa leh xogta waa hayna mugta aanu xilwanaad la sheekaystay jirto dad waaweyn waxay kani daamoonayaan oo disparate ka yihiin in oo ayba doontaan xilwanaad meesha inay tagaan maxaa la meesha waxay leeyihiin ma house walaa shacabka maahan waa golaha ceebta waa house of shame edent aanu kaadino ma arag maayo anu siyaasi mi mugta anu falanqeyaan dadkan u hadlaya mugta shacabkan ku sheega marka hadda baarlamaan meesha wax ka jir maahan waxa u baahanahay baarlamaan dadku ay leeyihiin oo soo doorteen oo saxayna sameeyo baahin laakiin maamul goboleed maqnaa loo joojin waayay oo hoosha la wadaa
دتك أو هالقف إلى بقف هذا هاد لما برمان كي أنسحين قولي وزير ذا أنسحين برمان كالجينا يا ولا أنسحنا يا إن هوشي ببلاو نسا سو أمد أمم مقدان إن هرمر الجارة دول نما دتك سو مالي هدير هم طبعا مامور مامور قبلات ما كانوا حبلوا مجهد جوان الشخص ما كانوا أرتوا حلو جوان قفك وحس سنة يا أو ماشان أو حمر سنة يا ناس شعبك سو مالي أمد يعني دنتي صورتك شقينا مرك أركتي ذا أقابك مرض دتك أنصارين تان كقان أنا مدحين وعبي سنتا أنا سو صار معنا بومياشي كل حجران يشاتياش يسوي حتين وقول حبضا يبلو في أنا كده حصار ما أنت أنا كده حصار حقيقة إيمان ويا هذا ما سنتا وحنقلنا أخويها نوح فلان خي ودبضنا وربهنك سوش قيادة هاي سومالي وحاد لو قال استيت بيلدينغ وحلقنا هاي أما دولة نمذا وددي دولة نمذا ما هينا لباتن صدقون يصدق حسن كذب أما عندهن اللحن كي عدد كخار خبان إن عن يعني إذا لوجودك دقي حرية إن لوجودك دقي أما بقى وددي لهينين ودولتك عن اللحن السؤال كي ودن كود الشعب كي كسوري تهلقف وقلي ودد استيت بيلدينغ أربعة إن عن مرك إن عن كهذا الأحمد هادي ودد دولتنا مدارت ما هينا ودد دولتنا ما هينا ما حقاً بدنا أرتاس كجست صابت حويان سومارد مركي أو لحن إسقال كي وكعام كدعي وحيابه هواوين وكدعي وحكم ذا عقبه هواوين وصمار ذا يسند رسين ودي بوقت كقرن يدت كي وحترسي وماذا كلا معنا كعام كي وحود لي سبيرت كي ذات كي وحصابر تورن ذات كي وحبرت دول ماذا وحكبر تورن أو صابرت جرنالا ذات كي معناها دوا على قصار جرنالا هذا مقلي صوت ذات كلين جرو عام كها وهب وحاس وذو حياهين ومال لقس وقبتي أريت أمر كواحد كنتي sagaashanka markuu dalku burburay inaa la helin dabaqo critical ah oo dalka meeshu ku socday ka qabato qolo waxa jirtay manifesto la yiraahdo oo laakiin laga taakranaadi waa jirtay laakiin odayaal dalkan wax la rabay oo dawladnimada in madani lagu soo celiyo oo aragtii waa usoo cunay doorashooyinkii ka dambeeyay oo dadaalladii ka dambeeyay la qabtay oo kala duwanaa waa usoo cunay maxay usoo cunay bulshada gudaheeda ka duntay marka bulshada waxay noqotay bulsho oo goos bolole oo kale noqotay marka بولكاس مركا وحو كاني نتيجة دي كصوب حضي محالي له هذا ماش لعرتو إن افتين وكصوب افتين كم حوا صوب حضي ضدك ماش جو عقلي كهذا وحي لهذين النجا حقدون مني نحلدون بانا محد كتين وحنا هاي الصومالي ذو حي كترجمي 4.5 وقبيل 4.5 وحويان أفر قبيل هي minority minority سكادون كدن رايت سي ايلين معي وقاب كبر جن مكتئ تيبا هرت دولنمد الصومالي أي كو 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 هنا قاد أو ده وحيبان هذا بيس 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 كيس كه تي مركا على وكوني أفرتي عبد الله يوسف وانت نويمت دول ده دباتنا ولا هيد فائدة ولا هيد استيت كإن مقدش الله كانوا فيل الصومالي لكن فائدة وين لا لكن فائدة وين أو ده مركي لونجر هن لو مركا لو استيت سر لو حسام لكن لو هتلا هيد انت سوقف أكو لما تي هانت انت سوقنا ماركتي أكو بربرت انت كده ميسي مركا هذا السؤال عن كسينا دول دي شخص ريف شغح والله ممكن سؤال لسؤال لسي وزير هذا يحل بعنا ذو حكي للدكانين يخشيد محلي هذا ركين لي ديني له هذا وبري دمو يك عادي كده الدكانين ما قال هذا إنه ما كله حرنين مركي لبعض يكون يو لبيت وانكي بلعبتي وح كده بين ما قال هو صاح حرمي هذا هو حمد حنوا ماذا حويني وزير أجاسمي طالية عروتي سو أيضا ذلك الجوعين قارحوا أيضا كل دين وسبتها الله مجال المقدسة أن تجينا إسلام هذا أيضا كفولين أيجو جاري بلد بروف حبدا أسكرين وتا جاري ودش أسكري كلا دش وساني هاي مجال ذو حكي دقيق قبتك حرنت قب حرتين جار أيجا وأيجا إليه سيد ما ركتي إن أجانب هنا كل ورحت لهم كل عدان كيتاليانيا إنجليز ودكتور هاي سنجر وجمست جا عروتو حمري جوكتي يرجيسي جوكتي مركي جوعين أيجا وكان جرين marka wadada ay hadda ay ku socoto Soomaali dawladnimadeeda hadii dhalinyarada wacyo soo kacaayo oo arkay wax soo baratay intaysan istaagin aysan cabsida halka oo gaarin cabsida waxaan rabaa Ahmed Hadi labada kun ama 99kii laga soo bilaabo wada hadal dheer kii soo dara kii to be kii Djibouti 1-2 iska dhaaf labada kun wada hadalka la soo bilaabo dawladnimadii soo ambaqaaday ama geedigii dawladnimada la soo bilaabay xamar la keenay
dhinaca doorashada hadii laga fiiriyo hal qof dooranayo marka hore meel isugu geynayo kadib doorashada gudaha la keenay dastuurkii gacantaag loo sameeyey la ansixiyey haddana guddi loo saaray la doortay maanta dowladdii ay maxaa la dhammaa maamul-goboleedyada dhisay wixii dhinna sideeraba isku raaceen dhinacaas kuu muuqata miya marka laga reebo minorka oo ah madaxda ilmahood way maqan yihiin marka meel laska dhigo waxaas maogtahay waa material laakiin dowladnimadii iyo aragtidii iyo cidhidhintigii in kor usoo kacay ma moodeys maya sidiisa waxaad sheegaysa waa sax oo korukaca soo dhacso ma korukuc marka inuu sii socdaa la rabay statistics waxa la xisaabta irmaan regression gadaal in loo laabto gadaal laabashaa socoto hadda marka tusaale oo kale haddii 2012kii madax loo taagay oo gudoomiyaasha maxalli ah madaxdu ay deganayd magaalada aysan magaaladu kala xirnayn hadda magaaladu ma kala xirantahay tusaale ku siiyo caruurtii madaxdu banaanka ma ku maqan tahay tusaale oo kale xilliga way joogeen caruurta madaxda intanay joogeen xamar ay kula joogeen la soco culture samaysmay marka ma fahanti the same culture oo halka ka samaysmay waa kii afghanistan ka samaysmay ya cabdiraxmaan cayinti maalin weyto wuxuu lahaa waa ninka dadka ugu xogaalsan ku jira soomaalida dalkan wuxuu khatar ugu jiraa daruurta afghanistan in afghanistan dib loogu laabto maxaa keen marka waaqic haddaan laga hadlin oo aan la oranin annaga waxaan rabnaa siyaasi iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo taliye caruurtiisu xamar inay la degan tahay oo qaar nagala dhacay horta isbitaala xitar qualitygood wuxuu wanaagsanana markii madaxweynaha islaamihiisa iyo gabdhihiisu ay ku umulaan ma fahanta markii oo maxaa la yihahdaa magaaladu waxay jaam ka rareysan oo amni ay helin markii dadka qaraxa ku dhimanaa caruurta madaxda ay qayb ay ka tahay laakiin hadda qaabka u dhaqmayaan siyaasiyiintun waaba gumaystayaal caadi gumaystayaashi wax tal ka fiicno eedeen maaha wa xaqiiqan kala hadla waxaa isoo hadal qaaday afghanistan makuu muuqata miya ciidankii ciidankii nabad ilaalinta in la yareenayo amisom magacii laga bedelay admislageey la sii yareenayo dowladda ay ballan qaaday inay baxayaan horumare la gaaray dhinacaas amniga iyo in horumare la gaaray makuu muuqda miya axmed horta waxaa jira waxaa la yidhi khayr waad haysataa shar utookahay khayr iska niyeyso laakiin anaad waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhaahdaa dalkan in si usocdo waddadu usocdo qofka waxaa la yidhaahdaa nin caalimaho jarmalaho akhlaaqda iyo falsafada caanku adduunka a wuxuu yidhi haddii aan oo kaanta la oran jiray haddaan guri wuxuu yidhi hoos cagafcaf ka gelino inuu dumayo waan sii ogaan karaa buyiri waddada marka hadda ay ku socoto madaxdeen iyo qaabka u dhaqmayaan natiijadeeda meesha ku dhammaan karto waa sii ogaan karaa wayahay mana aha mid fiican dhallinyarada muqdisho ama u imaaw kaljarka soomaaliya adna waa qoraal aad hadda twitterka soo dhigtay waxaa arkahay dadka soomaaliya waxaad ku sheegtay beegar oo iyo inay u dhexeeyaan siyaasiyiin maxaa ula jeedaa horta marka ula jeedaa waxaan tusaale oga dhigay maalin weyta magaalada maxaa la yihahdaa muqdisho liido meesha horta waxay ogaataa muqdisho meesha magaalada intaa la eg oo 3 million oo qof ku noosha xeebtaas keliya oo liido maaha meel kale dadku ay tagaan iyo dhowr meeladoo yariiso dad ay iska maalgashadeen ma laha xitaa dadku ay tagaan halkii yara meesha ay joogeen waxaa ku qabsaday qarax waan dhallinyaro yiri dhallinyaro oho timekooda qaadanayo hawadaas iyo baddooda dalkooda iska joogo marka qaraxaas markuu ku qabsaday qaraxaas qofka geystay soomaalidu waxay tiraahdaa qarax baa dhacay laakiin haddaad u fiirsato qarax ma dhicine annagaa isku qaraxnay wiilka yara dadkaas dhallinyarada konta ka badan laayay horta waa nin soomaali ah lacagtu isticmaalo waa soomaali telefoonku isticmaalo waa soomaali intelligence u isticmaalamay aan ku ahaa may waa dadaa intay qabteen maskaxdiisa wax isku rideen marka isaga wuxuu u baahnaa protection annaga laba jeeraan isku goonay marka cunuga dadkeen caruurteena laynayana waa keeni kuu laynayana waa kuweyn waxa lagu laynayana waa waxeen fikradda kale maxay tahay waa ajaanib marka al-shabaab hor saasay noo laynayaan soomaa dhinacaas fikirkaasana lagu laynaya soomaa madaxdeeni kale ka soo qaad marka intay meesha tageen horta waxaa ku waray guddoomiyaha golaha guddoomiyaha gobolka banaadir intuu ulqaataa wuxuu yihi meesha fasqiga ka socda asagaa ba jawaab shabaab sidii xildhibaan faysajeed sheegaysa asagaa u fatwooday iyo kaale isoo laaya caruurta habeenka meesha ku baasha oo u tagtamaya suu raba ha u dhigee laakiin hoos uu dhigan kara asagaan waxaa jira akhlaaqiyaadka bulshada qaab loo ilaaliya jira
material gudoomiye inuu ul qaato ama baan waxa baanta meesha intii la xiray la nidaamiyo criteria lagu gala la sameeyo xitaa dadka waxa laga qaadi kara lacag yar kooban ku galaan amnigeeda la sugo waxa laakiin intuu gudoomiye ul qaato inuu jiraa meesha fusqa ka socdo oo al shabaab ku infaad garay ma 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 ninka marka siyaasinta marka tagay ayuu qoslay meesha tagay oo sawirada laga soo duubay adiga hadda wariyata su'aalanka diina madaxda oo dawladda iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka arurtooda meeqo faa ku dhimatay ilaa ciyaal dhalinyaro badan oo meesha wax oo iska baashaal isku hal qof kuma jiro soo statistics soo saaray maxaa ka dhaxay marka arurta halka lagu leenayo ninka oo al shabaab ko hantidooda ku leenayo ayaga arurtooda kale u soo kaxayna ku leenayo iyo ninka la rabo inuu ilaaliyo oo waxaanu ka ilaaliyo oo arurtiisii dadkiisii ka rartay macadaabanahay oo laba cadow ku dhex jira oo sandwich tima ku nahay ya aan ku wadiyaa adiga mashaqo Soomaaliyeed aan wadiinay bas dad caadi ahna su'aashan laga jawaabo su'aash dadka u deenina dadka u deenina laakiin marka laga reebo dhalinyaro yar oo xamaasaysan ama ka qaaday ku saamoway ama emotional qaaday oo gudiga gurmadkii oo dadkii gacanta u fidinayay akoonadii ku kacay dadkii mudaharaadayay madaxdi meesha tageen ku kacay marka laga reebo sooma aheen in la tashado oo la isgarab qabsado aanan musiibadaas dhacday aan qofna lagu eedeen because musiibo markay dhacdo ma mudno in la is eedeeyo sidee loo gudbi karaa ilaa qof walba ay dhibaatada ku dhacdaa siisoo ma qana adiga meesha doodada keenis doodada oo waa khaldantay musiibo markay dhacdo waa la is eedeeyaa musiibadu midna waa natural ilaahay ba keen oo tusaale kale waa badiyo kale tsunami baa dhacday dhul gariir baa dhacay cid lagu eedeyn kar malaha laakiin boqol dhalinyaraha meel lagu dilay cid lagu eedeeyay leedahay responsibility waa mas-uuliyad qofa u dhaartay u qaaday mas-uuliyadda marka inuu ilaaliyo it is responsibility marka la is eedeeyana eedeynta macna daramana faa'iida ka soo baxdo oo dib u xisaabtan iyo accountability wax liyaada dib aa imanay arrinta waxaa u timid gurmadkii loo fidinayay loo fidinayay wax fiican waan in gurmad loo fidiyo maxaa la yidhaahdaa oo wixii loo dadaali karo loo dadaalo laakiin cycle waa cycle in ay soo laalaabtaan waxaan ma la rabaa shaqada waxaan rabaa inay dhamaystaan soo baani dad ku dhaawacmeen ku jiray 14 October waxa tagnaa dad ku dhaawacmeen ku jiray saameyn hadii ilaa hadda ay qarxaso igu leeyahay oo jirkay ku soo talo kala hadan example aan ku siiyo haddana ki halkana waxa weyn was haddana kuwa kala imanay waa imanay marka waxa waa in waa cycle waa wax adiga aad ku wareegis marka xal u baahan arinta waxa aad oo gudiga gurmadka abaaraha oo waxay soo dhigeen akoonadooda iyo dadka in la caawiyo wax fiican ayay ahayd akoonadooda dadka in la caawiyo meesha maxaa ka dhashay marka khalad ayuu ismeen waxa ka dhashay cashir weyn oo cilmi baaris ah oo dawladdu ay sameyn lahayd laakiin ay sameynaa meesha ku jirtay muxuu ahaa kalsoonida shacabka trusting dadku macnaa bilaan waxa soo gudbiyay dawladdu waa awooddii shacabka la isku daray kus dawladdu dhaqaalihii iyo hubkii iyo ciidankii iyo sharciyada haysa Soomaa dadku markaa waa inay aaminsan dawladdu inay u shaqeynayso laakiin qofka haduu aamino dawladdu inay ka shaqeysanayso waa dhibaato moogta marka shacabku responsibility bixinay waxa weyn iyo anaga ma ku kalsoonin hay'ad gurmadka ma ku kalsoonin because waxaan aaminsan inay naga shaqeyso trust ma jiro marka waxa qofka qaabilsan oo wasaaraha iyo qofka qaabilsan oo hoosimaad wasiirka inuu yiraahdo what's wrong maxaa khaldan ma fahmi wara maxaa khaldan mesh dadku maxay u cabanayaan u leeyihiin hay'ad dhanada muhiimka ah trust ama kalsooni bal isid kalsooni ku socdaa moqti marka laakiin su'aalaha dadku ma ku mashruucsaneel one vote iyo codad iyo waxaan loo joogin Soomaaliya hadda problem ha lagu arag muqdisho si gaar ah uga hadlayna waxa arwa marka state building ay ku jirnaa dadka qaar aragtii maangal ah ma tahay in dhaqanka Soomaalnimada ee qabaailaadka salka ku haya ama qabiilaysan iyo dhaqanka geeljiraha iyo dhaqanka beerileyda iyo si fiican loogu faa'iideysan nidaamkii waddankan soo gumaystay oo colonial maxaa la dhahaa ahaa yaani aragtidaas maangal ma kula tahay war siisaba arrinta qabiilka in laga hadlo weeyaan la dilaaciyana Soomaaliya qabiil ma tahay yes Soomaali waa qabiil Soomaali qabiil ma u fiicnayn may uma fiicno waxaan ula jeedaa bulshooyinka qabiilku waxa weyn identity-ga ama haybta dadka uu sii kala jibina marka tusaale kale dadku ayagoo dad quality oo kala duwan wax isla qabsan lahaa aa qabiila kala reebay ama waxaa bilaabanaysa cadafad qabiil oo qabiil la isku dilaya ama waxaa bilaabanaysa ximba bilaabanaya qabiil oo qabiil la isku ximina ama qof highly qualified oo aqoon leh ilaahay kartisiyo oo karisma ama burjisiyo oo qabiil oo maxaliyaada qabiilada yar yiraahdaan
أفرصت وعي إنه دتك هجامي وعي. مركا قبل كشيء سوى وقيب وكملها علم هذا علمت بالشدة قيب حاجة تلي هذا علمي أنثروبولوجي أنثروبولوجي وحويان وبالعلمي رقم كيس يسوق سمس يلغة هاي مركل دراسيني. قبل هذا وحي كو بالعلمي سمس كيس قيس ينن يحاس كيس وغرصدة وباندي اللي هذا كسبل هذا قبل أكو حي ضد أكل كلتشر على أكو حي أو بيرلي أو سنترال أثورتي سمس أما أوضح دولدا لوك مركا قبل كو عملها هو سي بالعلمي ستراكشر أما قبل سميت قبل شو كله وواقع لكن أنا حبك ما قبل كار أنا أي مج على مج مج على الله هاي نيشة سومالي إني أنا عندل سومالي قبيلة وكلا كل كلنا لها محاسيلو روح لين كلام مركع عقود قبيلة هذا وحبا ستوس ما له أبارة كلا لكن سيكلو إن دريت له أبارة كلا أرتو أصلا قادنا عقود إنه كوي هاي لقان كاس قبيلة كي لقان الجراها يو استيد بالنجينة قبيلة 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 كار دبعتها وقبيلة كأدون كأدو عصريين جون ملك ملا قبيلة ملك ملا تن يو بربر كذب طبعاً حمر روال وذا جوجي مقدشات كقبلة دي تكين ديجانا قارا قبلة دستين دقموين بمعمل قبلة دي ما إسلا ذا مرك النظام كدولة نمدي أو فدرال كل الربي إن إسجيجيد بدن أول دعو إن دتك كل أرك دمنا دان والسي كل فجاز مسلا ذا سيدي سو هرتا دتك كل فجاني وتيم كحوا صم اسمه وليدا مرك كواس وحال ربع إن المشي لك صار لرمو فكرية all of them كوس مالا رفهم كران كرستان استراكشر كوس مسمين وين ديك صوب دالكن بما دوا وين دتك او جراد كلي انا ما لها لي قف كست كان حلا دتك جراد كلي او سوماليه او دويد جو دالك جوغا اني فهمان ما ها سوده وها اني داه ميش اي كروغان حاجه وها لي يري شيق ان دبديد لفيدي ها نتيجه ما ما هسه النتيجه لما تقول واتا جولك بنادر او ايمان جولك بنادر تدك دغن ان عبشن بدن قبان عن شرح ضاف ل محلدا ان سن حقوق لهن مقامك ان سن متلات صح ان يسيرن دولد ايغا بيلان ان كاستو سياسيين بدن ان لقبت مقرنا اي دهن مقدسه وحم بيش ايدا لبيلا ان اديغا ماركا ان dadka kala oo aan muqdisho degneen sida salaamada inay leeyeen ayagana in muqdisho dawladnimada ka faa'iideysanayso waxa raba adoo falanqeyn dib loo galaya ama si qoto dheer isbarbardhigaas dadkan ayagana cabanay ayagana laga cabanay maxay salka ku haysa horto muqdisho dadka jooga dibna waa qabaan dheefna waa qabaan dibka ay qabaan waxa kamid ah in xashuurta bixiyaan iyo dhaqaalaha bixiyaan iyo dadaalka sameeyaan in aan dawladdu u turjumin oo lagu shaqeeyo oo goolka banaadir saad la socoto waa meel la biisho weeyaan oo aan shuruud dadka laga qaado waxba lagu maqabadka waa la biisha oo macna siyaasina lagu bilaa waxa patronage dawladda iyo dadka qofkaad isticmaala ma qofka madaxda isticmaala dawladdu isku xigo dhan oo hada isku xigo goolka banaadir wuxuu ahaa meel ay gacan tugaaleen isbikoos xisaab ma laha waa lacag oo dhinaca loo leexinayo leey hebel si hebel si system laad moqta arinta marka dadka muqdisho waxa loo baahan yahay inay intay wacyi yeeshaan ay yiraahdaan anaga waxa rabnaa waxa jirta maama aan aha oo liiraahdo ama xikmad aan u sheesado liiraahdo no taxation without representation hadda waxa laga dhigi karaa muqdisho no taxation without service waxa laga dhigi karaa waxa laga dhigi karaa adeeg la'aan canshuur ma bixinin waa oran karaa taas waa dhibaato saaran shacabka muqdisho waxa kale oo haystaan faa'iido dad kale ay sanaysan waxa weyn dhaqaalaha Soomaaliya iyo safaaradihi iyo aqoontii iyo ganacsigii iyo dowladnimadii xamar yaalaan moqta marka spiritka ama ruuxda aha ee maxaa yiraahda particular muqdisho cida iskale wax macno ay sameeyso mala muqdisho haddu hal qabiil leeyahay macna qabiilka waxa laga rabaa in meesha uu degan yahay uu qurxisto uu ka dhigo wada interlock uu nalal uu ku xiro muqdisho wanaageed horta intaas waan laakiin anaga ale dad kale muqdisho ma aha dad oo dadka ka turjumaya muqdisho degana waa dad oo raba in la aamusiyo oo lacagta gobolka lagu aamusiyo wax loo turo waa ma aaminsanta lacagta muqdisho in dawladda lagu biilo ama dadka biilo ma lacagta muqdisho dadka dawladda lagu biilayo ma aha in maxaa la yiraahdaa dadka kale loogu daneynayo ee madaxweyn madaxda ku daneysanaysa example oo kale xildhibaanada lacagta la siiyo oo mushaarka ka dhigtaan lacagta gobolka banaadir ma laakiin xildhibaanada si loo aamusiyo waxaan dowlad mucaarad ugu noqon alaacti gobolka banaadir marka misuus aad dhacay meesha marka dadku way ka khaldantay budget lagu ma eedeen karo ma dowladnimada seel waa maamul xubso seel lagu eedeen karo max meesh ka jira gobolka banaadir ma gobolka banaadir macnaa lama dhigi karo dowladda beesha gobolka Soomaahan ma beeshada dowladtay ka bisha dowladtay ka bisha dadka gobolka banaadir waxa weyn dadan dooda horta sida Soomaaliya caamo niman caamaha horta dadka
أجهي ضدك أقوانت لدتك إن الجهان اللو باني ضدك قبل كبنادر وحي حقول إني لهذان ورع شرطان لا يقاض سرفسان أقوبا أذيقان أقوبا هنا إنه لو قعلي ما فهمتي وحرمنا ترافيك إنه سيف عنا وصع ودوينك إنس إنس ودوين عصب إن لورس بلا عد إن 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 لقص ميرنا قشن كإن قاب سيستماتيك لو قاضو قول إنتي لص ما يكملين صح لص ما يرام إيه دودي الدوية مرك وحلي قبل كبنادر على حتي سلعونا نيكا سوخرا marka in la amsiyo asaga wax la wax la siyo waa ta qofka bay dhaw jooga ama garow jooga wuxuu aaminsan yahay ama meel kale aan dhahay aan joogo wuxuu aaminsan yahay in gobolka banaadir dawladnimadii uu ka xigsaday asagii faa'iido ku qabo ee maxaa adiga aragti oo aad isleedahay qofkaas waa lagu qancin kara oo asagana si oo loo helo dawladnimadii state building ee ku jira waa aqbadan ku sheegay waa dadka ruuxdood in la wanaajiyo nid wanaag ay ka soo baxdo adduunku waxay ku nool yihiin mushamcu kalsooni ay dhexdooda isku qabaan waxa raba qofka oo jooga garowe yargiisa iyo burco iyo baydhabo iyo smile inuu aaminsan yahay muqdisho inay caasimadii sii tahay uu leeyahay aan laga lahayn uu ku kalsoonaan karo marka waa trustiga iyo kalsoonida mushabaca ka dhaxaysa iyo wax loo yaqaan dunta fabrika waxa in la sameeyo u baahan tahay waqti qaadan dadkana waxa ka dilay waxaas dagaaladii sukeeyo ciladihii haaraamihii maxalliyada tiiraanyada wixii baan ugu wada fijiray moqtaan marka muqdisho waxa rabaa inay noqoto example dadku ay ku soo ay ku soo daydaan waxa aan soo sheegnay dhan haday tahay doorasho haday tahay dawlad diski oo ama geedigi aan lahaynin halka muxuu ku jiraa oo maanta dhan aan ka hadlay halka wuxuu ku jiraa in dadka wax garadka oo mushamac ku jira anuu hada dadka intaan ilaahdo waan la hadlo shacabka caadiga ah soo kaco burur soo qaato baarlamaanka weerar oo madaxweynaha sariirtiisa ku seexda mali sida bagaaldi iska dhacdo kale ayaa hadda waa laba waaqic aan kalana laakiin waxaan leeyahay sidan aan ku socono wadana anfacaysa ma ahaane dadka wax galka haw cabsida intaa iska daysaanin waxaa jira maraykan oo madaxweyne rusef halloon jira oo maleynaa wuxuu yiri waxa ugu badan inaan ka cabsanay tahay waa cabsida nafteed dadka muqdisho waxaan ogahay dad aada wacyi badan aqoon leh karti leh dalkan contribution kule laakiin maxaa iswaa cabsana ila cabsida la iska daaya xaqada la wajaho madaxda serious loo question garayo ayaa waraa fiiri ninaa wuxuu sameynaa shan sano madaxweyne inta ka noqon afar uu jooga by the time doorashada uu ka baxo prime minister uu ka tago madaxweynaha uu ka tago dalka waa ka tegey nairobi uu tegey turkiya uu tegey caruurtiisu waa maqan yihiin shan bilood doorashada marka ka dhimantaha kuu soo laabanay adi waa u ololeyna ni waxaa la hadaa siriyaasta ani meesha qaraxa igu dhaca waa rafaadsanahay kaale ila rafaad bikaas wixii waa isbedeli doonaa moogtahay markuu asagu u kula soo galo wixii collective noqona waxyaabahan iyo qaabka loo fikiro dhan isbedeli boogaha la dilaacina ma fahanta nin madaxweyne kuwaa bulbrufu ku jiraa noloshiisi waxaa weyaan markuu shacabkaaba ugu dambeysa mushamacana waxay ku nool yihiin maanta oo qofaa soo wacay ma ku jiro caruurtiisu waa maqan tahay asaga waa ma fahanta dalkan marka wuxuu u baahan yahay ownership dad leh aqoonyaniintii bulshada inay tashtaan dadka oo loo bixiyo waxaa jira nin oo maxaa jira waxaa jira nin oo talyaani ahaa oo waxaa loo jiray Gramsci marka wuxuu yiri dadku labi dad garaad kale intellectualist kale uu qeyb mid wuxuu yiri organic waxaa kamid ah dadka oo oday dhaqameedyada waxaa kamid ah dadka maxaa la yiraahdaa ii sheeg dadka abaabula waxaa kamid ah dadka maaragtay waxaa dadkaasaa kamid ah qeybna waa kuwa ugu sarreeya oo falsafada iyo barogshi ka sare soo saara marka anaga waxa u baahanahay labada qaybood oo dadka garaad kaleba oo dadka saameeyaba inay u istaagaan ruuxaan ku yiri adduunka dalka ma jiro soomaaliya kale waa mucjiso adduunka dhan horta inaan ka xiranahay mugta heer gabadhaha cadaana waxa kula kulmay xalana hadda ka hor waxay tiri waxaan rabaa inaan tago meesha black hole dhan ay ku dhacday filinay fiirsatay maraykan oo black hole diyaarad ku dhacday jirto meeshan marka cadiis dagaalinaha nimana weydiisa marka meeqaan ku tagi karaa aan kusoo fiirin karaa mana gabadha inay soo fiirisan rabaa meesha waxaas ku jira mugta laba kun iyo shan boqol oo dollar aa kaaga baxaysaa liin bulletproof iyo ciidan iyo lagu hadda xalanay joogtaa waxay rabtaa inay timaado meeshan bakaaro maxaa u dhexeeya waa qof cadaana dalxiiskii manoo iman karo oo badahan dhan waa arkay wuxuu dhan waa xiranna qofaaska macnaha dalkani sidan kuma sii jiri karo saax maldhihi karaa marka qoraalada beryahan a qorqoraysay arintan kadib markaa aragtay bilow waxay u tahay sixidda iyo maldhihi karaa abin walba cashara wadaa waxgaradka ahaa wax bartay cabsidiin iska daayaan soo baxaan wax qoraan ra'yigooda dhiibtaan dooda ay samaystaan ownership ay samaystaan soomaaliya ma u dhexayn karto oo maxaa la yihahdaa kooxahadda oo saameynta ku leh waxay u baahan tahay dhiig cusub oo soo baxa oo isbeddel lagu diirsado oo caqli ah
سامي أنا مد أوليها قرآن الله ربنا حكاوي ما حيصل كهين كله بس ده ما برارجين شعب ميا مسياسي ما سياسي ده افتي مني محسب جار أحمد هادي مشرح هوب وان تو فور لقو برتي ميا وسعتا ما حاله قلت المهم كره كوشي أنا جا ني سياسي وكوشي أدنى كوشي علنا أنا محاربة سياسي نمدد ظروف هذا الوجر مكسور تكلس هو إن ظروف كلا لا سمايا ما يقرأ لا ربنا كل شيء قبل وإن ظروف كلا لا سمايا ظروف تاسك الواحد تاعي مش سمع ودن تيس أي قصة أو كنتو جامعة ديس سكول ديس يسبتال ديس يدك الصحة أيار معنا إن بس نمرك دوتكو إن وحن روا وعي قرون أي يلقى هذا فرينتنا سيدان إن الوش يجري كريم كدبنا حلقة سايس كيني. إيه قرالة هالي لو ما نقول شيء كرتاع يا هذا. سيدان الله سبحانه. قرالة حلوة تربيه لكن أنت هذا كهلين ودان عيسو كوبيا. وحنا كهلين. كوي كتاعي إن رونت الله شيء. اللي بدوين كذا لنقدر أروح أكمل ده رونت الله شيء. تسالم كسينا. قبل ذو قوي سماريا. وحياة بها اللي يبقى لهم كلا يروح أكمل ده رونت الشيء كان. هذا عارف. مدحين هم رجوا قفوا توردوا الشيء كان. كونفورت حتى حبيبي هذا وقلت هذا بحكم إذا رحتين للشيء تذكرون تهش شيء أنا صباحا عندنا هكعب سن وحارك دولدنا ولا صحي إن فيجو تذكر أود لي باور تذكر سؤال ولا صحة ما فهم إكسامبل وح توصي قف حارك ودقالت ربنا هستل الله نلش يستبر كذا لكن إنه رحت الشيء كعب سن إنه وحكوي ما فهم مرجع أنتي العب سيدا سايب بعضه وضد بوجهد اللي عيال له حبيبي نضلك حبيب مسعني dawada leeta sayan kusoo gabagabeenina falanqeyntii maanta aan la sameeynaayay falanqeyga siyaasadeed ee sare ahmed abdi hadi oo maanta nagu soo booqday xafiiskeedii ama studio-na magaalada muqdisho barnaamijkan tuu socdaana ahmed cali ayaa idin la socodsiinayay maxamed xogsadan oo noo farsameeynaayay falanqeyntan oo kale intaan kala kulmayna saasi iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hada oo maasanta thank you